بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. وعليد السلام يا دمانتين ميلكستا وعلى دونك كتشوكتان حمد الله هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال هذا معلن كلا يقلب كلا وأنه كل منه ما حدا أقنت منبع المعرفة نجوا كل فائدة سنين أقنت نعيد ذكر الدون وحلاك إنه قبرة يعني إنه بس عصو إنه برنامج كان أونلاين كأه أم زوم كأه أقنيها إنه كدون وأما موضوع أقانات صوبان لغا أما وحصو صار أي وقت لقلم مضة أي صوص صارن نلو ذاك كمان تا وحال كان مرتين وقوة صحفي عبد شكور محمد هير سارة كعانا وقري بوغا ليرا هذا هوغا توس كانولوش وكساب سن مركامارتي أبوان كينو ويناي أبوان هدراوي أفكارتي سي فلسفاتيس عبد الشكور سودو ومركو ورسا ليا هذه أضل محصنك هاي محمد بشير محمد كرسي جولد عبد بشير قديقة يا أصحاب تتلا يبهد ما أحد أبقونتا يو تطحينا دعوان يبا أدبان سلامي وأنلوه هاي وأنا محصنك أن أستاذ ما شاء الله أن waxa kale oo halkan jooga oo caawo buugana soo akhriyay isla markaana Cabdi Shakur qora Cabdi Shakur iyo Suufi Cabdi Shakur la sheekaysan doona Sayid Ahmed oo qoraageen weyn ee taariikhiyanka Kuntibaag farabadan qoray ayaa marka buug soo akhriyay isla markaana Cabdi Shakur la sheekaysan doona soo dhow Sayid Ahmed السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي أدبر ودو هاي محمد ومهد سلطة هاي محمد هرسي قوليد إيام ماحدة أقوان طبعا واحد مركا وان برنامج كوا اللايف مركا انتينا كوشر تزونك انتينا دبدا نقاد داواني السبا برنامج كا وان دقلاق يبقى عدن كرتان وقتك هوري قياستي نص ساعة هوري وحاينو سمعين دونا إنه سيد أحمد iyo qoraa Cabdi Shakur isu siidayno oo ay inoo waramaan qaybta dambe ana waxay noqon doontaa inaga su'aalaheena iyo following-keena marka marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa Sayid Ahmed Maxamed Yuusuf qoraageena Sayid la wareeg barnaamijka mar kale aad iyo aad u mahadsan tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan kasoo qaybgalayaasha ama inta toos ugu xidhan iyo intan imika suumka tooska ugu jirtaba waxaan leeyahay soo dhawaada waxaynu u joognaa sidaa uu sheegay Maxamed Hirsi Guuleed oo aynu caawa kala sheekaysan doonaa buugga Hoga Tuska Nolosha oo uu qoray Cabdi Shakur Muxamed Muuse heer sare ku magac dheer runtii magacaasa dad badan u garanayaan buugu wuxuu ku saabsan yahay iyo waxyaabo badan oo dee runtii aynu ka weydiin doonana waynu martibaynu uga nahay qoraaga waxaynu isa garanaynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi inuu yahay runtii nin caan ah ku caan waliba caan ku noqday xagga maansada ama fikirka wanaagsan iyo hogaamin bulsho waxtarkeeda inuu u banbaxay ilaa yaraantiisii runtii ninka qorayna arrintan imika aynu kala sheekaysanayna buuganna waa nin saxafiya waxaan uga jeedaa macnaha qoraaga Cabdishakuur oo isna caan ah muddo imika 20 sannadood haddaanay ka badnaynba ku dhex jiray arrimaha xagga saxaafadda macalinna ahaa heer jaamacadeedna ka gaaray waxbarashadiisii saxafanimo runtiina ahaa dadka
inta garanaysa xilligii uu aad waddanka uga soo warrami jiray ama wax ka qori jiray dadka dhexdhexaadka ah ee saxaafinimadu ay ka tahay aqoon ay ku salaysnayd buu ahaa yahayna ilaa hadda mar hadduu inala jooga yurub. Waxaan jecelay marka hore inaan kugu soo dhaweeyo buuggad iskaade waxa iska caadiya inaynu bal horta marka hore wax ka ogaano buuggan sidii uu kugu dhashay iyo waxaan buugga arkaa inaad muddo dheer aanad soo saarin oo malaa 10 sannadoodba malaa ku siman haddaanay ka badnayn taasoo aan is odhan karo ujeeddadii marka hore ahayd waraysi iyo toosa inaad ka qaado inaad mar dambe haddana ay kugu dhalatay inaad ka dhigto buug ood qoraal geliso marka bal marka hore iyo noo guud mar xaaladii uu buuggu ku dhashay adoo soo koobaya. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay Sayid Axmed. Mar kale waan salaamayaa akhyaarta kulanka ku jirta bandhiga hawada sare. Waxa farxad horta inagoo adduunka meelo kala duwan joogna ad inaynu kulmayno aynu bandhig buug ka wada qayb gelino maasha allah waa farxad. Maxamed Xirsi Guuleed iyo Bahda Maaxda aqoontan aad iyo aad baan salaamayaa. Waan uga mahadcelinayaa fursad qaaliya weysiyeen inaan dadka la hadlo ama wax ka idhaahdo dhiganaha soo saaray ee aan ka qoray abwaankeenna ilaahay caafimaadka u barakeeyo Maxamed Ibraahim Barsame Hatraawi. Wuu duceynaa marka hore intuu xanuunsanayo Hatraawi duco inooga baahan yahay insha allahu tacaala marka ilaahay ha caafiyo. Waana maskaxdiisa inoo huray waqtigiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisiiba marka anigu nafa maan ka bilaa dadka ka yar daba tegey dhaxalkiisii inay weeleeyaan marka buugga mara kala duwan waan ka hadlay laakiin waxaan jecelahay inaan idin yar sawiro sidii uu buuggii ugu dhashay sidaa uu Sayid meel yaro goljilcab uu soo qabtay sidii uu buuggii ugu dhashay wada sida guud buuggu malaa dadkii arkay waa arkeen kafartiisa waa kaa marka waa buug weyn oo 327 beej marka dadkii aanay ka nixin waa 3 cutub oo israacraacsan marka siduu weyn yahay haddana uma dhib badan ay qofku markuu akhrisanayo marka cutubku doono xilligu doono u akhriyi karaa marka iyagoo duntu isugu xiran tahay haddana maaha waxay tahay qofku intuu bilow ka qaaday inuu dhameeyo markiiba marka buuggu waa kayd aan duugoobayn sidaan halkaa ku qoray oo lagu urushay casharo ka mid ah waayaragnimadii iyo dhacdooyinka ku arooraya geed socodkii nololeed ee abwaan Maxamed Ibraahim Barsame Hatraawi waxayna baal socdo waanooyin wax ku qaadasho mudan oo ku socota bulshaweynta gaar ahaan da'yarta iyo jiilasha soo koraya oo abwaanku muddooyinkii dambe saaxiib dhow la ahaa waa buug xambaarsan suugaan sooc ah waa abwaanku kaga hadlay nolosha iyo waayaheeda oo aan anigu ku laaday gorfayn ama sharaxaad si dadka magaranaysa ay u fahmaan nuxurka ku jira waxaa kaloo ku jira waraysiyo qoran oo la xidhiidha mowduucyo nolosha ku saabsan qaybta ugu dambeysa buugga waxay ku saabsan tahay matooshkiisa maxaa laga baran karaa taa nolol yaab lagu soo maray marka su'aashii Sayid haddaan ku soo dhawaado buuggu siduu ugu dhashay wuxuu ka dhashay waraysi salahan sidaan u qaabeeyey ayaan in yar jecelahay inaan idinla wadaago siday u qoran tahay markii aan ka sheekeynayo siduu buuggu yacni waraysigii uu buuggu ka bilowday siduu ugu dhashay marka mitana waxay u dhigan tahay saacaddu waxay ahayd 2:00 duhurnimo ee maalin sabti ah taariikhdu ahayd bishii 6/16/2007 waxaan lugeynayay jid ku yaala xaafadda Iftiin ee degmada Axmed Dagax Hargeysa waxaan qarka u saarnaa dooxa weyn ee loo yaqaano Maroodi Jeex ee dhex mara magaalada Hargeysa qof keligii soconayay oo aanay cid kale lugta ku helinayn ayaan ahaa waxaa si lama filaan ah mar keliya maskaxdayda ugu soo dhacay dareen ka turjumaya fikir culus oo u baahan jawaab yaan cid kale la wadaago marka siyaasadu buuggu ku dhashay marka waxay igu soo dhacay
ciwaankii ugu horeeyey ee buuggana ka dhashay oo ahaa waraysi aan u bixiyey agardaamada nolosha iyo halabsiga waqtiga. Marka buuggu maraaxilka duwan buu ila soo maray, waraysiga markaan qoray 2008 bishii lixaad baan qabtay. Hadaraawey marna waan raadinayay, mar waan suwaayeynay, marka ana Hargeysa aan joogaysna buuxuu joogay. Marka waraysiga markii aan qoray 2009kii aan tusay, isagana lixa jeclaa gashay, ana lixa jeclaa gashay. Marka wuxuu ii arkay waxaan aan wada inaan iga ahayn wax magaranaysa iska laabla kaca ama magaranaysa wax dee meel aan ku buuxinay, laakiin wax kacaba oo aan rabo inay dadkana wuxuu noqoto, isagana aan wax ka reegayo ayuu arkay. Marka maalintaas niyadayd isugu yiri hadda aad u muuqata qof wax lala qaban karo. Marka waraysiyada maa ka qaaday adigu ilaa buug intu soo baxayay May insha allahu tacaala sanadkan soo dhaafnay. Intaa wanbar aan qorayay iyo maganas aan xogtiisa raadinayay iyo mar aan safar ahaa iyo mar aan nolosha la kifaaxayay adigu waayahaas ayaan ku dhex jiray. Markaasay su-aasha ku dheeraaday, intaasaan kusoo kobiyay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii maya waad soo koobtay, si guudna waad noogu sharaxtay. Kolleyba waa laga yaabaa dadka inta isku dayday inay hadal duuban inay qoraan way garanayaan dhibta ay leedahay. Marka waraysi dhan oo marka hore waraysi ahaan aad u duubtay, aad haddana doontay inaad dib u qorto, waa laba siyaabood. Mar qofku nuxurka unbuu raacaada wuxuu soo koobaa uun wixii uu qofkaasi ka hadlayey, marna erey ilaa erey kama tegay sidoo waad qoraysaa. Marka sidan aad uga dhigtay buug, runtii hawl culus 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 weeye oo taa qofkii inuu wax yar qoray oo duuban uu garanaya. Su-aasheeda kale runtii waad sida aad sheegtay saddex cutub oo waaweyn oo laakiin mid kastaba haddana deggaarkiisa loo geli karo weeyaan. Marka bal horta marka hore noo soo koob mar labaadka cutubka koowaad, waxyaabaha uu ku saabsan yahay si guud noogu soo koob. Cutubka koowaad waxaan u bixiyay weydiin iyo warcelin, maadaama uu xambaarsan yahay waraysiyo nolosha ku saabsan, laba waraysiyo nolosha ku saabsan iyo waraysi ku saabsan noloshii hadhaawi iyo waayihii soo maray. Marka waraysiga koowaad waan idiin sheegay, ka labaad waxaan u bixiyey kufnaanta hanka iyo halaaga hunguriga. Marka waa wax anugu marki aan qiyaasay waa wixii nagu soomaaliyeed kale kaxeeyey hunguriga, marka dambena halaag laga mutay, dhibta laga mutay. Ilaa hadda waxay dadku isugu iman waayeen waxa yaala albaabada hunguriga furan, qofkaas isagaa wax doonaya oo qofkaas isagaa rabitaankiisa wada. Marka waxa weeyaan cutubka koowaad waa waraysiyada sidaa uu Sayid sheegay, ma sahlana waraysi dhan oo qoran oo ama saacada ama saacad iyo baada ama magaranaysa konton mirira in la qoro. Anigu erey kasta uu hadraawiyo waan qoray. Sababtan u qorna waxay ahayd anigoo heli karaya saa uu sii sheegay inaan nuxurka kala soo baxo ama magaranaysa anigu aan dee waraysiga weereeyo, aan anigu weereeyo ka dhigo oo magaranaysa qoraal u bedelo. Haddana waxaan doorbiday hadalka hadraawiyo inuu dhexalgelayo oo uu tixraac noqonayo. Marka aragtidiisii oo qoran iyo jawaabtii uu yiri ayaan mid kasta qoray. Jawaab kasta uu bixiyey, wareys kasta uu bixiyey, wareysiyadii aan ka qaaday waxba kama tegisay aan qoray. Marka laga tago su-aalahoon anigu ka dhiga hadal dhexdhaga, hadal dhexdhaga mootay dhexda gelayo isku xiraya in jawaabta iyo magaranaysa iyo in su-aasha weydiiyey. Marka waa wareysiyada labada mawduuc iyo nolosha hadraawi oon wax ka weydiiyey. Marka waxa ku jira wax badan oo la xiriira nolosha iyo dhibaatooyinka ku dhacay marka hagardaamada nolosha iyo halabsiga waqtiga. Qofka de marka dhibaato ku dhacdo noloshuna ay imtixaan u samaysan tahay, imtixaanku qofku ma fadhiyo uu ka faa'iideysanayo, waxbuu ka baranayaa, horu uga soconayaa. Oo dee qof aanu waayuhu waxbarin dee mugalsa dee geed wax ma dhaamayo, marka waa inuu noloshiisa bedelo, waa inuu horu socdo. Marka waa inuu wasaaso kale ta kalena waxa weeyaan iyadana inaynan aafada ay leedahay qofku markuu albaabka guriga ku furmo
han iyo hunguri meel ma wada galaan marka waxa weeyaan ama qof aan qolaysa saaxib hunguriya ama qof hanuun loo oo jacayl inuu dadka xusuus u kordhiyo jacayl yacni noloshiisa kor u qaado jacayl deeb garanaysa dadka inuu wax toro saaxib hunguri waa qof dadka baaranaya dadka dhibaya dantiisa u nool marka waxa weeyaan labadaas hadraawina waa dadka hanka qof alla qofkii doonin hankiisa dhiso ama uu han wax ka arko wadada hadraawi dad kalena waa la yaqaanay ugu albaabka ugu ku furmay oo dee halaag ka muutay marka cutubka koowaad nuxurkiisu waa sida anigu ku sii runtii fogaanay bad soo kooftay waxaan cutub ka labaad laftiisa suugaanta iyo taleefankaasi kaxig maraa qof buu ku furan yahay suugaanta iyo hadraawi ku hooga tusaale iyo nolosha macnaha waa cutubka labaad isaga markaa waxaad u sii gudubtay xaggii suugaanta bale cutubkaana wax yar nooga taabo cutubka labaad waxa isagana uu ku saabsan yahay sidaa uu sii sheegay waa suugaantii wa hadraawi nolosha iyo waayaheeda kaga hadlay way badan yihiin marka laakiin anigu waxaan soo xulay waa todoba waxaa ugu horeysa maansada caanka la wada yaqaanay sirta nolosha waxaa ku xigta dabahuwan oo ah maansadii xaqiiqa raadinta xaqiiqa raadinta nolosha magaranaysaaiyo magaranaysaa anigu waxaan u bixiyba maansadii ku ciilbaxa ee hadraawi moogta dee aragtida adduunka ka socota iyo waxyaabo badan oo isla jiiray waxa weeyaan waa maansa uu ku ciil baxay oo uu naftiisa ku dejiyey oo uu ku nastay markay daninmeeday tiri maxaa yacni wuxuu raadiyey yacni adduunkan magaranaysaaynin dhibaatada lagu furay dadka adduunka qasaya soomaalida waxa soo dhex galay soomaalidu inaanay xal waayeyne in magaranaysaayeen wadooyin qaldan xalka laga raadiyey marka waxa ku jirta maaso kaloo yada layraa kala guran kani nolosha sida u kala socotay iyadana gorfayni la socoto waxaa la socoto hooyo hooyo oo magta dadka soomaaliyeed meelaha ku badbaadeen waa hooyo nolosheennana sal waxa u ah waa hooyo anuunbaa hooyadaaya waxaa ku jirta awaaltiris oo iyaduna aafooyin kale nolosha oo dhacay oo ka hadlaysa dhibaatada qaadka inoo geystay mas-uuliyad darada waxa weeyaan adiga maasooyinka markaa waxaan ku laray gorfayn baan dhex geliyey marka yacni dadkaan gorfayn dhex geliyey si dadka magaranaysaa ay maraa ay ku adag tahay inay maasooyinka nuxurkooda ay la baxaan ama ay dadka nuxurkooda la baxaan si ay ugu fududaato qofku dee isku xidhan karo ayaan u sameeyey maanso kasta sidii uu u sharxay inka dabahuno kalaaba ugu dheerado sharxadeedaaba wax noqonaysa da intaas uu beji sidii uu u sharxay abwaan ku eri kamaan tihin marka waa wax isku xidhan weeye marka taas idana waa maansooyinka marka dee qofku markuu akhriyo arki doonaa mogta sa isugu qooqlan tahay si wanaagsan si wanaagsan waxaan u doonayaa un macnaha si sawir guud looga qaato si wanaagsan baad soo kooftay cutubka ugu dambeeya waxa aad uga dhigtay maxaa laga baran karaa abwaan hadraawi marka dabcan dee qofka kastoo akhriya ama maasooyinkiisa ha noqoto ama buuggan ha noqoto adigu sideebaad maxaad ku sharxi lahayd waxa laga baran karo waa su-aal qaali ah qoraal baan raaciyey horta qoraalku waxa ku jira qoraallay qoreen dad hadraawi yaqaanay sida rashiid darweyne iyo siciid jaamic xuseen ilaahay caafiyo isagana cilmiga ilaahay u barakeeyo isaga iyo in dadka asxaab kale ku jirta rashiid darweyne saaxiibkii ka mid yahay sayid adiga laftaada qoraal aad leedahay baa ku jira oo dadka qoraaladooda magaranaysaa soo xigtay baad ka mid tahay markii aan raadinayay hadraawi maxaa laga yidhi marka waxaan sawiray waxaan isiri bal waxaad soo koobtaa maadaama uu hadraawi dad badan saameyn ku leeyahay qoraallo uruursan oo qof meel ka heli karo si noloshii hadraawi u sawirto si uu cashar uga barto noloshii hadraawi marka
salaahan anigu quraalkan qoray 10 baan ku soo koobay Katraawi waxaan ka bartay Katraawi muddadan saaxiibka la ahaa oo soo bilaabantay 2007 ee intii ka dibsay mararka duwan la kulmay la fariistay kala la wadaagay hadal la wadaagay nasiib aan u yeeshay inaan saaxiibadiisa yar ugu dambeeyaan noqdo marka 10 baan ku soo koobay marka waqtigii saaxiibka 10 kaas oo aan dheereey oo qodobqodobba baan jecelahay inaan sheego waase dadku fahmaan maxaa laga baran karaa Katraawi iyo nuxurka ku jira cuntada marka mid kale waxaan yiri kow anigu Katraawi waxaan ka bartay waa Hansere iyo Higgs Fook marka qofka labadaas ku darsado qofku fahmi karaya laba qof leh dadnimo ka maran qab islaweyni iyo xaqiraad saddex farasi gaar ah u jecel guusha iyo horumarka dhalinyarada oo wixii aan ka arkay anigu markii dambe aan dekaag dhawaan saaxiib kala noqday qodobka afraad haliyay dulmiga naceeb oo 5 sanadood xabsiga buu u galay moogtayday inuu dulmi ka dagaalamo danta guud u heelan danaysiga naceeb oo aan wax la dhex marsan karin qof aan la adeegsan karin 5 qof leh aragti durugsan oo ka maran goboleysi iyo kooxaysi taas waxay kaliftay inuu noqdo qof caalamiya oo suugaantiisa da caalamka la turjumay oo meel walba ay ka dhacday 6 qof qaran oo aan shuqul ku lahayn qabiil iyo wax la mid ah 7 waa hawlkar xaqudirir iyo dhiirana u hiiliya dulmanaha iyo dadkaan codka lahayn oo suugaan iyo hadalba ugu hiiliya marka hiilku ka galay dadka beelaha dadka lahayd soo ganasadeed dulmiga lagu hayo 8 qof ballanta suga oo wacadka dhowra dadka soomaaliyeedna waa moodo ballanta xagga waa iska hawl badan tahay marka yana waa 10 ka bartay qodobka 9aad qof leh awood hal abuur iyo mid fikir oo xeelo dheer isla markaana saameyntiisa iyo jihayntiisa bulshadu ay aad u xoogan tahay marka qof awood saameyneed leh ama dad jihayn kara ama dad magaranaysa qodobka 10aad ee ugu dambeeya qof keeni adeyg leh oo go'aan qaadasho adag isla markaana sharaftiisa ilaashada dhib kasta iyo culays kasta oo ay la soo gudboonaada marka qodobka 10aad dadka buugga haysta waxay ka akhrii karaan wixii iga sheekeeyay qisadii qasax dheere sababtu 5 sano u xidhnaa waa inaan magaranaysaa inaan loo arag qof jilicsan qof kiina adeeg leh qof aragti loo xiray aragtina uu soo bixi kara inuu u muuqdo runtii waxaad ku soo koobtay ereyo weliba aad u qurux badan oo erey kastaba sharaxaadiisa iyo fahamkiisa uu aad u sarreeyo runtii waa soo koobtay weliba de ereyo ku habboon baad u doortay waxa waqti yar baynu inoo haray inta macnaha qaybta hore waayo qaybta baynu geli doonaa waxaynu u fasaxi doonaa ama in badan oo martiya baa inala joogta waxaad la kulmay isaga oo kula kaftamaya oo markaad wareysanayso kuugu yeedhaya xitaa waa Sayid Cabdishakuurow kulle marka ma in badan baa xidhiid wada sheekaysanayseen oo inkastuu ahaa qof furan uu yahayba qof furan oo dadka yar iyo weynba si wanaagsan ula sheekaystaa laakiin ma xidhiid badan baa yeelateen oo aad sheekaysan kartaan oo kaftami kartaan iyow kulley sawirka dadku way arki karaan sida su-aal aad u qaaliya aan dhowr sawir baa ku jira buugga imika sawirkaas oo kale isagoo gacanta haysto qoslinyo marka Katraawi horta qofka bartaa qofka xiiso gooya maahay waa qof magaranasaayeen macalin uu noqonayo oo uu tabantaadinayo oo wax badan barayo oo marka maxamale dadku ay arki karaan annagoo da wada fadhino wada shaahaynayna wallahi niyo waxyaalaha ku farxay nolosheyda soo maray bay kamid tahay qof magaranaysa inay saameyn taale hatana gaar ku noqonayo oo kula talinayo kula fariisanayo oo sheeko kula wadaagayo aan dadka kale kaaga duwanayno yacni haddana qof dadka oo dhan raadinaya anu magaranaysa dadka oo dhan saameyn ku leh ayaa haddana adigi gaar ku ah magaranaysa dadka ixtiraam ku siinayo oo kula fadhiyo oo Sayid Cabdishakuur oo misaa waraysi ku aragtay ama Cabdishakuur waxaan ku leeyahay marka
waxyaabaha wallahi qalbigayga ku qormin. Marka inteebay waxaad buugga waxaad si fiican u sharaxday in dhowr jeer ay isweydeen waqtigu idinkala dhex galay oo uu isagu safar galay, safar muddo dheer uu ku maqnaa, uu soo noqday. Marka intan sawiradana waxaan arkaa inay kala duwan yihiin meelaha ku gasheen adoo ka qaadaya oo mikrofoonkii sita, mar meel idaacad u eeg adoo fadhiya. Marka muddo intee la-eg baad waraysiga qaadeen, ma laba cisho maalin, mise waa dhowr jeer oo kala duwan? Waa su-aal aad muhiim ah. Waraysiga koowaad waxaan qaaday 2008-dii, waxaan u maleynayaa ka karena waxaan qaaday 2009-dii. Kadibna waxaan ka qaaday 2012-dii. Intaa ka dhexaysay marka soo waraysi isu diyaariyo, iminka koowaad wuxuu qaatay 1 sano. Wuxuu joogay, waa la hadlay, su-aalahan u diray, mar wuu soo baxay waan isweynay, mar wuu soo dhoofayo dibadda u yimi oo barnaamij u yimi, haddana wuu soo noqday, haddana waan isweynay. Marka dewa dadku kula way sawiran kareen saad aragtay mooyta sida u qoran tahay. Marka waa yiriin waa runtii anaa waxa rabay oo daadaniinayo oo magaranaysay dee aan ka hari. Marka sababtaas aan nootumar dowladda Sacuudiyana runtii waxay aad u qurxinaysaa. Waxaa dee qofku garanayaa inaanay ahayn waraysi inta mar la fadhiistay dabadan laga qaaday, ee ay tahay waqtiyo kala duwan, marxalado kala duwan, adoo laakiin ku taagnaa uun isla uun su-aashii ahayd in uu macnaha kaaga jawaabo ee kugu dhalatay adiga, oo dabadeedna uu xitaa heer uu odhanayo adiga uu gaar kuula hadlayo, marar uu dasharxaada gelinayo dhallinyarada. Waxaana jira waxyaabo badan oo runtii taariikhda gelaya, waayo in badan waxaa laga duubay maansadiisa iyadoo laga wareysanayo. Laakiin markan waxaad moodaa waa qaab ka duwan oo aad loogu baahnaa. Waanad ku mahadsantay, maahane kun jeer baad ku mahadsantay qoraa ahaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wax adigu aad isleedahay buugga in laynala wadaago ayaa wanaagsan, haddaad ku darayso waa fiicnaan lahayd. Inta aynaan su-aalaha u furin, maasooyinka ku jira runtii waad si fiican baad iyagana u sharaxday. Waxaa ka mid a maansadii hooyo oo kale, ama mid ka mid a haddaad in yar inaga xasuusiso way fiicnaan lahayd. Marka waa beedadkii bayd yaruna oo kooban, ama adigu waxaad inoo doorayso oo buugga ku saabsan inaad nagu soo si aynuugu furro su-aalaha kale. Wallahi niyo waa su-aal qaali ah, laakiin waxaan kuu sheegayaa sayidow, horta markii aan maasada dabahugan ku jiray, waxa weeyaan cilla iga heshay horta maogtahay caalamka dabadiisa iga heshay dabahugan maogtahay. Marka haddaan waddan ki joogla waxaa tilaa malaha culays badan baa dareetay, laakiin waan isku keliyeysanay, deedna waxaan sartay markii dambe anigoo ku luuqaynaya xitaa maogtahay maasada lafteeda ya maasadu maadaama baadi doon tahay, waxaan isarkay anigoo leh markay dhalinyaray tiri maxaan talo meel ka dayay, markay dani maaha tiri weydiiyey qof meel ka dayay. Anigo xitaa iska dhexarkay mooda markay dani maaha tiri kulaatay halkan ka dayay, markay dani maaha tiri kasii dayay meel la dayay, maxay duqonnimo tiri ruuxaan jirin raad ku doon intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runtaadi tiri. Markii xaqada uu soo ogaaday wallahi waxbaad u samaysay, laxan baabaad u samaysay. Dee way waa ku celceliyay moogta maasada ay gashay moogta, markaa waa saartay markaabaashu ku heesayada. Ninba intaasu u fiirsado wuxuu yidhi marka la baadhayo wax referenceka raadraaca qofka sisteeska samaynaya, meel uu wax ka dayay buu haddana ka sii tagaa, mas meel kale haddana wax ka sii daya masoodana meel. Marka wuxuu yidhi waxa waa philosophy, macnaha ereyadan imika dadka qaar waxa laga yaa inaan u fiirsan, laakiin wax abaad meel ka dayday waxaad isku qancisay waatan, haddana waxaad tidhi tani maba aha daadi, waad ka sii daba tagtay. Marka waa wax runtii u baahan ku noqnoqoshada adiga aad dareentay aad
dhadhansatay. Wax kale miyaad intaa ku daraysaa intaynaan soo dayn? Horta laba qodobo baan ku daraya. Labada qodob waxa weeyaan Hadraawi horta wixii oranayay wuu yidhi insha allahu tacaala wax buuban iyo wax laga qorayba wuxuunbaa muhiima innaga waddankiinida aafooyin badan baa dhacay oo dhibaataa dhacday oo dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid a anigu waxaan u kala bixiyey qofka qofka saba aragtibuu leeyahay anigu waxaan u bixiyey waddankii waa horseedkii haraagii iyo huubadii halaagga iyo balas hixed oo magasa generationka soo socda ah marka horseedkii iyo haraagii faca lagu ba'ay waxaweyaan waa huubadii waa waxaweyaan waa da'daydii waa dadkii laysla jiiray ee soo kacay ma garanaysaa dhibaatadu ka dul dhacday ee ma garanaysaa inaynn aayahoodii burburay meel kasta soomaaliya ha joogaan deegaanka kasta ha kasoo jeedaan ama somaliland ama meel kale wadadkaheed markaa in iyagu oo maanta dhow iyo soddon jirra ah in iyagu maanta aayahoodii daba qabtaan ayaan meel lagu tiriyaan la garanay marka oo weli waxa isku sii dul haysta huubadii haraagii halaagga marka buugga waxaa ku qoran tala uu leeyahay Hadraawi dhalinyarta waxaan u soo jeedinayaa inay ka tashadaan oo ay ka tabaabushaystaan oo ay ka leexdaan wadooyinkan qarimay ee gudaafadu buuxisay ee qabyaaladu buuxisay ee magaranaysa aan cidu marka waxa weyn wuxuu xilka saarayaa in ay wada jeexdaan waana nooc kacdoon maskaxeeda marka dadku inay fikiraan oo ay aragti yeeshaan oo ay noloshooda eegaan oo aayahooda ay ka fikiraan marka eed waxay tuu fadhidaa waa huubadii halaagga anigu higsad garan maayo wuxuu xaalkiisu noqon doono iyo wuxuu kusoo gaari doonaba marka waan ka baxay intaasan runtii raacin lahaa deebuuggana wuu yaraa insha allahu tacala kulli daabacadda ma uu yeelan doonaa dad badan way soo weydinaa masuulka maan gelin weli marka isagana insha allah waan gelinayaa marka intaasumaa raacinayay wixii kalena dee waan isku soo noqon doona inshaallah waad runtii imika ereyada aad tii deebuugga sideeday ugu qoran yihiin waxaan u jeclaystay inaan u yar sharxo macalinka sida aad u sharxaysa ayaad ayuu su-aalaha marku ka jawaabayay ay ku qoran macnaha huubada iyo sida laga jabay iyo isagu siduu xitaa kusoo koray buu ka bilaabayaa inay marka hore wanaagsanayd laakiin markii dambe ay aad u kharibantay dabadeedna talada uu bixinaya ay tahay idinku mar walba dhallinyarada imika dee heer sare iyo way dhaafay dhallinyaradii dhallinyarada imika dambe warada dhallinyarada ah hadda ee labaatan jirada ah meel kastay joogaan waa fariin ku socota idinku meel jeexda idinku dib u fadhiista oo fikira saas uu tilmaamaya runtii waxaan xasuustaa maxamed xirsi guuleed oo beriga dhallinyaro ahaa markuu noogu yimi Hadraawi halkan Stockholm subax kasta wuu tegi jiray oo dee arrimo badan isagu xagga suugaanta weliba gabayada ah ayuu maxamed kasoo oo aad talooyin badan waxaan xasuustaa mar anagu xitaa wada socona oo aanu gaar ula fadhiisanay waana markii igu horreysay ahayd runtii sheekooyin uu nooga sheekeeyna weli ma ilaabin ballanta aad sheegtay tii ballanta sida uu kula ballamaya iyana waxaan xasuustaa maalinta laba nin oo u yimi oo ku yidhi waxaanu doonaynaa si ballaaran oo inaan kula kulanno oo reer ahaan aan kula kulanno ayuu yidhi reer dhan waqti umaba waayo qof baan la ballamaanu saasuu ugu jawaabay runtii wuxuu yidhi anugu qof baaban la ballamaaye ma reer dhan baa waqti loo waaye ma waaye marka ta waan ka baxayaa waxaan jecelay haddaba inaynu furno su-aalaha wixii su-aal la weydiiyo furan yahay qofbaa waxaa ku furan waxaa u furan codka waxaan jeclaan lahaa qofkii su-aal qaba in uu buugga runtii uu wax ka weydiiyo qoraaga jooga waxaana dhowaan soo baxay isku barbaabay malaa soo baxeen buugga kale ee uu Hadraawi isagu qoray laakiin marka hore aan gelin madbacadda aan gelin runtii ilaahay u diray nin odayo oo runtii aad iyo aad u dadaalay buugganna wuxuu kaga duwayay waa buugga su-aalaha kasoo maaxday maskaxda qoraaga uu weydiiyey jeclaana markaa inuu uga jawaabo si wanaagsanna waqti uu ugu helay aan halkaa raaciye labada buug balaamarka ilaahay isku geedibay ahaayeen anigu markaa aan ka qorayay isaguna kaa kale gacantuu ku hayay marka
waraysiga waxa jira meel uu ka jawaabayo oranayo waxaan joogaa had xilligi hawaala waranka iyo xilligi hogatuska marka balaamarka ilaahay waxa weeyaan way kulmeen isku xillina way soo baxeen marka anigu sanadkii hore waxaan bixin sanadkii hadraawi waa labada dhigana culus baa soo baxay intaas ma kiiyo محمد ميلا لوح قدرايسا انت سؤال يا اديات قعدت تاجي اديات بعد وما تصنتهاي عبد الشكوري يا سيد بقى كنت يسوي هناك سنبعد نوغ درغيسين بوغي او حتى مارت وانا كشيغين كران ددكاي حتان ولي اخرين سيده عبد نو فرانسيسين كنت ادراوينا وعلينا ادراوينا وشخصيات انو دهر دمان تيمبا وقف ولي بقى ومودي كريو انو اسغا صاحيف كيسا غاركا اها كنت واحد سؤاله عن توصدة أنصنا نغني سؤاله ويسأله عن أنا ذكر كلامه في الصحيح من كوره. سو أنا أكسل هل كانوا حين جسوا بيري المكتبة دي ويني قروح لبضنين وضيقي وها وضيقة وهيبة مال أفريكا عبد الناصر أفريكا وبربرين جسوا بيري وأنا ركا سود وعبد عبد الناصر مستر أفريكا يا سؤال هيا أما سؤال بيان إنه قلنا حتى الحين يروكره أما قفي نو قدرية وأيو ما أحد أقونت وحي وقتها أي إنوسي سي إنه إنه كل بموضوع إنه كهذا إنه ده إنه وحي إنه ما كايس كردينه إنه يسوي كردينه سؤال هذا أوف قادو دوار قعنتو تاي كران إن شاء الله قفي قعنت تاي كران ذكرك قعنت عالية تاي كرتان ذكرك قعنت سونك وعشرة ميل مارت كعنت رئيس هام أي بقرنت وتهاي أنت كل ولا تاجد وكانك أو ذكر تاجي محمد أوجاس أوجاس ولو أدي أدمان دي سلام يا أتكلم عن أدمغ ليس من فيها والله وسوى نكسن برام شو نكسن بينور داي مرك هراء ما حد عبانتا محمد إني كان نشكو معك عن هاي قرايق وين ورالك وان سلام يا سيدو برامج كينو ده دهين يا وان سلام يا لكن كلا وحن سلام يا ورا ما حد علني يا فوتي وفي مظن ما عاو إله ما حد علي ولكن أو شكور محمد موسى هير سرع فوتي ده كبو كان يمسو قال لي أنا بكمل ده هاي سؤال ما قبض لكن إني رح ما أبغى أقدر سمعه هدي عن فلدة إذا بلابه بوجاني وبوج هذه هذا عجيبة هو قطوس كان نلاش وأي دي شخص قال إنه كهذا لأنه أي أنت إسلام هذا قرن إنه هو محمد إبراهيم ورساني هدراوي أو نلاش كالين آد هو نعكسن وقال يقولها مفكرها أقانتي سؤالي هذا حين اللي ارتحي شخص آد وقيم بضمنها مركا وأن أهم هذا علني يا كيد كم نعكسن وعبد شكور إبفري هلاور كي هرد ديوان بل لقى قريشري إن طبعاً، لكن واحد من الداعين وكان يكير خلي رهاس دي هراء أو يهيد بوج كهلا يا عرقتيها هي الفلسفة ذها وأمسين يا هدراوي أو كأمسين أو شيء قريبه ذي. فكأو حنسير قانون تمام الدورة محبوج لوجو تجية. وهراء لوجو واحد جو تجي سام وفكر لماذا يا غانت حاشا دار أقول يهيد مشدي سا يأمضها الكلام. مرك البعض واحد يقول تجي سوا يا رجني ما ونرش أولى يهال يوحي وكبر تي وحي أنت والنورها هي إلا إيه مكون لي واحد يقول تجي سوا سدعة شكتان كالفرنانتا إسلو لدكا يدا عدني ما ده حاشا دير لك واحد سدعة أولى يهاي إنه شكتان شخصي ده مجعوين له وهذا العدو البسود وين هي عدو البكرامين هي dadkeenu waxa aragtay hadii qof magac yar yeesho in say dadka isku helaan baad bay wadagtay laakiin shakhsi ka diwan buu haysagu dhalinyarada iyo dadka waaweyn ka aqoontaya ka aqoontahayba waraabinaya marka waxaad ugu tagaysaa shakhsiyadda uu yahay laftiisa ugu tagaysaa buuga waxaad ugu tagaysaa
oo aad iyo aad u cajiib ah. Cutubkan uu bixiyey walaalkay weydiin iyo warcelin oo aan uga arkaba dee cutubka ugu cajiibsanba siduu nolosha u fasiray iyo siduu waqtiga u fasiray. Tusaale ahaan, markuu nolosha fasiray wuxuu ina yidhi nolosha waa imtixaan. Wuxuu ku fasiray sida dugsiga oo kale, wuxuu yidhi maalinba maanta ka dambaysa waxaa lagu dhiibayaa masalooyin ka waaweyn kuwii hore, mid markaas furtaba mid kale ayaa lagu dhiibayaa. Wuxuu yidhi haddii aad wanaagga garato, waxaa jira bulsho fara badan oo wanaagga aqoon, dabeetana caqabad bay ku noqonayaan buu yidhi. Waxa waajib kugu noqonaya inaad caqabadaasi aad uga gudubto ummaddana aad u gaarsiisa wanaaggii. Qof ha kusoo raaco, laba ha kusoo raacaan, saddex ha kusoo raacaan, laakiin yoolka aad leedahay waxa weeye saan caqabadi u meesha u iman inaad bulshadii wanaag gaarsiiso. Markaasoo kale waxaad odhanaysaa waaba sheekh waad odhanaysaa hay culuntii diintu ka hadlay. Marka waqtiga ka hadlayo halabsiga waqtiga, odhanayaa halabsigu waxa weeye waa shay meel saaran oo laguli sheega halabso waa tiigso. Sidaasoo kale waqtigu hadduu halabsi noqdo, hawl badan iyo caqabad badan baad la kulmaysaa, leanna waxaad qallaynaysaa dee wixii kaasoo xumaaday oo dhan aad bay caqabadaas u adag. Halkaa dhallinyaradu aad uga hadlay, odhanayaa dhallinyarada dadkii toosin lahaa ee jidka wanaagsan u jeexi lahaa, la wuxuu geedka inta uu yar yahay baa la abaqaalaaye. Wuxuu dadkii toosin lahaa waa dadkan ka xumaaday. Markaa wuxuu yidhi dhallinyaradu waxay imika kacday iyadoo aanay haysan jiho, halkaanu annagu ka duwanayn oo aanu ahayn dad waddadu u jeexan tahay oo dadka ka horreeya. Waxa ay samaynayaan iyo waxay samayn doonaan dad garanaya oo qorshaystay noloshu nolo qorshaysan oo nin walba kaalintiisa lahaa buu ahaa. Markaa wuxuu halkaa odhanayaa waxa aad iyo aad u cajiiba, dhallinyarada maanta joogta waxay u baahan tahay sidaa imikaba aad sheegteen buu isaguna odhanaya inay nolosha jeexdaan. Halkaa markuu ka hadlayo dhallinyarada, runtii aad iyo aad buu ugu fogaaday, waayo aanu dadkii dhallinyarada ahay la rafiiqadan ka mid aha waan garanaya siduu ugu fogaadayo. Wax kale maahayn, culays buu dareemayaa inaanay dhallinyaradu helin macallimiin. Markaa aabu uu ahaa kaalinta aabanimadu ugu jiray. Halkaa wuxuu odhanayaa haddii aan heli lahaa 100 dhallinyara oo jidka aan doonayo maraysa oo haysata, runtii waxaan ismoodi lahaa inaan gutay waajib culayska ii saaranina wuu iga degi lahaa. Halkaa waxaad dareemaysaa markaa in culays badan oo waalidnimo ii saarnaa. Dee ka gayoonmayno hufnaanta hanka iyo halaaga hunguriga. Marka uu hanka iyo hunguriga waxaan aad ula yaabay wuxuu kusoo koobayaa, wuxuu odhanayaa hanku waxa uu qofka geliyaa jannada, hunguriguna waxa uu qofka geliyaa naarta. Marka uu sifaynayo wuxuu leeyahay hanku qofka wanaag iyo karaamo iyo sharaf iyo xilkasnimo wixii laga dhowrsan jiray oo dhan buu ka dhowrsanayaa, dabeetana taasuu jannada ku geliya. Hungurigu laakiin waa waxba dhowrsaday, ninka hunguriga ku shaqeeya waa inaan waxba dhowran. Markaa isaguna ninka waxba dhowrsaday, inade waxaanu garanaynaa inaad bulshada iyo ilaahay iyo ummaddiisa midda aan ka xishoo, dabeetana uu sidaa naarta ku geliya. Halkaana dee waa daaci weeya. Markaa runtii aniga aad buu ii cajiibiyay buugani, waa buug runtii aad iyo aad u cajiiba. Wax badan oo aan shaqsiyadda Hadraawi ka bartayna waa nagu tegey. Wax badan oo dee aanan arago wax weeyaan waa bad galaan la daray waa nagu tegeysaa. Waxa aad iyo aad u layaab badan waan ku yara dheeraada iga raleehaada is ilaalinta iyo ilaalinta mabdi'iisa waxaa kaaga filan qasax dheera iyo sheekadeedii. Keliya culayska waxa loo saarayay inuu ka noqdo waxa uu aaminsan yahay, taasuu ku mutay inuu 5 sano ku xidhnaado, dabadeetana nolosha imika aynu ku karaamaynano uu ku karaamaysnaado. Halkaana wuxuu ku tusayo macallinkuugii aragtida wanaagsan inaad ahaato qof dulqaad u leh oo xamili kara wax kastoo ka soo baxa. Mar uu fasirayay qofka wanaagsani wanaagga iyo bulshada xumi sida ay iskaga hor imanayaan, laba tusaale soo qaatay. Wuxuu yidhi tuugu wuxuu jecel yahay dadko dhan inay tuuga noqdaan oo wanaagga ma jecla. Tusaale labaad buu soo qaatay, wuxuu yidhi gabadha aan wanaagsanayn ma jecla, buu yidhi gabadha wanaagsan
waxay doonaysaa inay sideeda dumarku kala noqdaan. Marka runtii macalin buu ahaa, bugana wax badan baa laga baranayaa. Aad baan idinku mahad celinayaa. Barnaamij runo waa barnaamij aad u qiimo badan. Runtii waa mahadsantihi in mar labaad aan idhaahdo walaalkay Cabdishakuur. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantay. Ugaas, ugaas, maasha Allah, maasha Allah. Runtii in loo baahnaa baad kaalin loo baahnaa baad buuxisay oo dee buugana si fiican baad u akhriday. Waanaad ku mahadsantay runtii, si wanaagsan baad u soo kooftay. Weliba meelihii macnaha qoraagu si guud buu dee sawir fiican buu ina siiyey, laakiin waad dhex gashay, si wanaagsan baad u dhex gashay, waad mahadsantay. Halka meelaha aad tilmaantay waxaa ka mid a meel uu runtii dadkeenna macnaha loo qirayo oo uu si wanaagsan tooshka ugu qabtay, oo ah qofka maadaama wax badan ay xumaadeen, qofka isle wax wanaagsan samee. Waxa la odhanayaa buu yidhi ilay ma doonayaan in magaranaysa qofkaasi wax haddaad ka qaada buu yidhi. Tusaale xitaa soo qaatay walba haddaad xashiish ka qaado dhulka, waxa la odhanayaa mashruuc buu ku soo qaatay. Dar Ilaahay haddaad uga qaado waa lagu eriyanayaa buu yidhi. Marka waa inaad adigu niyad jabin, ila adaa is-og waxaad u qabanaysay, howlahaad qabanaysay adaa og. Halkaa waxaan xasuustay markiiba maxamed xigsaa baan xasuustay, maxamed oo ordaya ayaa la odhan doonaa mashaariic, madaxda aqoonta la odhan doonaa mashaariic buu soo qaatay. Marka runtii waxyaabuhu taabanaya waa waxaynu wada garanayno, laakiin uu si dhiibliya oo weliba af soomaali cajiiba buu ayuu runtii ku sharxayaa. Su-aalu waynoo furan yihiin intaa. Waxa gacanta taagay aad ban salaamaya dhammaantiin. Waxaan si gaar u salaamaya dadihiina maa qoraaga buuga, sidoo kale maa dhammaan tida kasoo qayb gashay buugan qiimaha leh. Runtii waxaan odhan karaa male waa bugaagta ugu tirada yaree laqoro dadku inta badan iyagoo maaragtay anka noolayinba inta badan buuga laga qoraa. Waxaan filaya ka mid yahay nasiib fiican leh iyagoo nool wada ognahay qiimo leh. Su-aasha weydiinaya kaliya waxay tahay buugiisa hadda la sameey la qoray ma soo gaaday xaggan qurbaha mise waddankii oo kaliya weli jooga sidee loo heli karaa? Maasha Allah. Asma halkay joogtaa? Soo ka baxda. Asma way joogtaa. Asma waxa Yurub ay joogtaa. Asma su'aal fiican. Horta inaan qaybtii kubad aan soo saaray badankeeda waxaan u diray Hargeysa, Hargeysa lagu soo bandhigay. Marka yanuur way oo xoogaan iyadana ayn u soo qaaday, laakiin waxaan ku tala jiray insha Allah tacaala qorshaha dambe iyo wax soo saarka dambe in meelaha bogti hadba sidii dadku u heli karayaan inaan u qorshay insha Allah. Marka Norwayn baan ku hayaa, laakiin meel kaleo ka heli karaysa iminka ama waddankii haddaad waddankii qof kalena Hargeysa waa lagaaga soo dii karaa baan jecelahay, laakiin Yurub Norwayn baan ku hayaa iminka. Iya, marka qofkii raba dabcan la soo xidhiidhi karaa qoraaga iyo anigaba iyo Sayid, marka waan xidhiidhin karnaa maaragtay adreesyada iyo waxaas si adreeskiisa loogu diro qofka. Marka haddii la helo buuggii weli wax ka sii yaala insha Allah. Su-aal baa halkan ku qoran kale. Sayido waxa uu guuleed ina leeyahay guuleedka ina Maxamed, inkastoo aan mar dhaweyd uun soo galay oo aan ka xumahay in barnaamijku i dhaafo, haddana waxaan jeclaan lahaa in Ustaad Cabdibashiir oo aad qoraaga ii weydiiso buuggan hadda uu qoray walaalku iyo kii hore ee laga qoray oo ahaa Hawaale Waran, maxay ku kala duwan yihiin? Waa weydiin aad iyo aad u muhiima. Waa dadka qaarna way isweydiinayaan. Horta waa laba buug oo walaalo ah, waayo hal qof unbaa laga qoray, midna isaga gacantiisa ku qoray, midnana ka qoray. Marka waana laba buug oo kulmay. Waxay ku kala duwan yihiin Hawaale Waran waxa weyaan waa tiraab, hogatuska noloshana waa tixiya tiraab, tiraabtuna waa waraysiyo iyo magaranaysaa qaab aan ugaan u rabay oon uga qaaday Hawaale Waran isaga aragtidiisa qoray iyo sid wuxuu arkayay. Marka kan waxa weeyaan waa tixiya tiraab, saan u sheegay,
oo wareysidan ka qaaday anigu wuxuu jeeday kalaha oo aan meel abaaray suugan sooca oo yoyoduna la xiriirda mawduuca iyo noloshii hadraawi de hadraawi sa wax iskama qoriyo markaa waa la waran qorayo laakiin qofka inaan markaa labada buugba waxaan aaminsanahay qof inuu baahan yahay inuu haysto waa kana tix waa xamir waa tixiyo karab kana waa tix markaa waa qof markaa wax weyn waa laba buug qofku baahan yahay aad buu warkaagu cad yahay waa laba buug kala duwan runtii aad u kala duwan Mustafa Qaraami ayaa gacanta taagay iyo macalin Ibraahim Mustafa soo dhawow codka iska qaad بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيف عن اللي مغلية تلو والله مغلية ها عليكم السلام وبروح عليكم السلام يا سلامة السلام كدعاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرلاباتك وحناد يا دوم هنقي أخيار تكون كان قيمة على سوق القابسي أو يقوها الرئيس المحلي أقونتها iyo dadiyaha barnaamijka Sayid iyo Ustaad Cabdi Bashiir iyo Qoraaga Cabdishakuur Heer Sare waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Burcad idinka soo salaamayaa waan kulanka kala socdaa runtii caawa halkan waxa inoogu dhacay kulan qiimo leh oo aynu ku gurfeynaynay oo aynu ku faaqidaynay buugga waxa tuska nolosha iyo waxa waxan baarsan yahay iyo marka ku duugan go'reen qoraaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqay xilka iyo hawsha umadeed ee uu gutay buugga waxa tuska nolosha wuxuu ka mid yahay buugaagta jeexaya jidka cusub jeexaya in agwaanada aan la daraasaynin ama aan la baarin suyalkooda suugaaneed laakiin se suyalkooda shakhsiyadeed iyo suyalkooda nololeed iyo suyalkooda afkaareed bay in la daraasiyo oo la baaro iyo buugaasi jaxaya sida inu ku naqaano qolada soomaalinta badan waxay wax ka qoraanin suugaanta agwaanka iyo sharaxaadihiisa iyo waxyaabaasunba wax laga tataabtaa laakiinse nolosha dhabta ah iyo fikradda uu aaminsan yahay waxa uu aaminsan yahay in wax laga daraasiyo waa buuggii ugu horreeyey ee jidka caynkaasa qaaday aad iyo aad lagu bogaadinayaa waaga marka inkasta laga yimaado buugga wax dhadhan iyo macne xiise la u sii samaynaysa hadraawi oo mar ahaa dee nin aragtida shuuciga aaminsan bar nin xuduudaaga iyo marka dambe oo uu ku soo biyashabanayo aragtidiisu inay noqoto nin islaam doona buugga inkastoo aanan akhriyin haddana waxaan si fiican u akhriyay oo aan u dhuuxay buugga hawala waran ee uu ku qoray iyo suugaantiisa markii bar dhexe waxa laga hadlayay maasada dabahuwan baa laga hadlayay maasadaas malaha tiraba waxaan akhriyay ilaa 30 jeer in ka badan mararka loo intaa ka badanna waan dhegeystay waan ku sharaxaya akhriyaya gorfaynaya maalinba wax yar baa iga iftiimo maalinba wax yar baa iga baxa markaasaan aad u rajeeyay aad u la yaabay markaasaan iyada ba ilaa inta in leeg aragtida inta leeg buu ay gudbinaysaa labada bayd ama meelishadaas ay gudbinayaan haddana maxilligaas waxa ka hadlayay 1999 meelaha ayuu ka hadlayay waxyaabaha aan aadka u sii xiiseeyay in hadraawi aragtidiisa iyo falsafadu aaminsanaa iyo maraxilka nololeed soo maray in wax laga weydiiyo laga wareysto iyo suugaantiisu fikradda iyo falsafadda ay gudbinayso in wax laga weydiiyo waxyaabahan aadka ugu sii jeclaaday waxaa ka mid ah waxaan akhriyay wareysi uu ka qaaday wargeyskii Himiro Professor Cali Cilmi Afyare oo tafatiraha ka ahaa wareysigaas oo waxaan filayaa wax laga qaaday 1999-kii su'aalahaas buugga ku jira su'aalo la mid ah ayuu Afyare weydiinayaa oo uu soo qorayaa wargeyska uu soo qorayaa soo akhri lahaa oo su'aalaha buugan ku saad su'aalahan gumistihi iyo aragtidiisa uu ka aaminsan yahay hadraawi su'aalahan aragtida fanka hadraawi wuxuu ka aaminsan yahay fanka iyo su'aalo badan oo nolosha taabanaya ayuu ku weydiinayaa professorku weyla dheeraatay waxaan uga socday uun khiyaarta kale aan jaanisinaya waxaan uga socday uun inaan bogaadiyo
buugaasi oo aan qorada ku yiraahdo waad mahadsan tahay dahdaraawina aragtidiisa iyo wuxuu aaminsanaa hawaalo waran iyo hogtuska nolosha iyo buugaag kale oo badanba ka qormaysa maasooyinkiisa hal maasoo leeyahay baa laga yaabaa in intaasoo buug ay ka qormi karto waxyaabana aadka u danaynaya ka mid a in maasada dabahuun oo kale in la sharaxo oo la faahfaahiyo dadka la fahamsiiyo aad baad u mahadsan tahay runtii waxaan ku faraxsannahay ma garanaya in xubno kalena ku jiraan si wanaagsan baad runtii aad mawduuca uga hadashay waxaanan anugu de kuleba si gaara ugu faraxsannahay daceel kibro aad kasoo hadlaysaa waa laga yaabaa in xubno kalena ku jiraan waa ceel kibroco iyo imikawaasi wanaagsan waxaan kaga tegayaa idinka iyo khiyaarta kaleba inaynu abwaanka u ducayno ilaahay afartii sane ugu dambeeyey dee xiriir baan laha inkasta oo intuu xanuunsanayay anigu aan kusoo beegmaa nasiib u helinin intuu dee caafimaadka qabee telinayay oo soconayay inaan dee aan isbanno oo aan la kulmo haddana afartii sane ugu dambeeyo sanadkani ku jiro xiriir baan la lahaa qoyska iyo faamiliga iyo reerka waan ka warhayay desugaantiisa iyo kaydkiisa iyo waxyaabahaana dadka aadka u daneeya ee aadka u ururiya ee u dabagala ayaan ahay iminkana waxaan ka warhayaa qorshaheeda la wadaa center waxa laga wado oo lagu talagalay hataaweyn yaala iminka kayd fara badan baa yaala kale waa intaan arkay anugu galay qolkii kaydka u yaalo iyo waraqadaha iyo sawirada iyo shahaadooyinka waxaasoo dhan reerka iyo familiga waxaasoo dhan waa bar si fiican baan isu baranay xiriir baan leenahay imika waan ka warhayaa bishii ugu dambeysay bishii koowaad ayaan hargeysa tegay oo gurigoon igu tegay marar kale oo muddo sanood imika hargeysa uu degan yahay muddada sanadka malaha laba jeer oon hargeysa tegay ba waan u tegay intii uu burca joogayna dhawaa ka warahay oo jamcayaasha iyo inta badan xili farar lahelo waan u tegi jiray waan boogan jiray gurigoo kale ilaa konton shahaadooyinka badan oo kuwa caalamiga ku jireen ayaa u yaala waxa u yaala buugaag fara badan oo u dadu hadiyeyeen oo ay siiyeen waxyaala waraaqo badan oo isugu qoray marka imikana waxaan la wadaa burco laga wadaa center lagu magacdarayo hadfaawi oo arrimaha ka shaqeynaya qoraalka iyo cilmibaadhista iyo akhriska waxyaabahaas iyo suugaanta la xidhiida lakaana markay xilligeeda timaado sidii aynu uga wada shaqeyn lahayn maaxda aqoontu waa u diyaar boqolkiiba shan boqol bay diyaar u tahay waa wax alla wixii itaal meel dhiga mooyaane taasi waa hadal ma leh xidhiirkun baa aynu u wanaajin doonaa insha allah ibrahim baan arkaa miyaad wax ku daraysaa wuxuu xasuusiyey erey qaaliya ereygaasoo ah runtii awaanada aragtidooda runtii inaan sheegaan doonayay waxa aad inoo wareeriyey in diwaanada lagu celceliyo marka diwaanada waynu baahannahay waxaynu ku baahannahay waxa jira abwaano aragtiya leh oo aragtiyo nololeed leh oo philosophy leh oo halabuur xagga aragtidaa leh marka waxa weeyaan in laga soo dhex saaro aragtidaa ku dhex jirta halabuurkooda marka dadka la baro marafalsafadii suganta soomaalida dee weli waxba lagama taataaban wax la qoraa un sugud mawduucyada ka hadlayso marka suugaanta in la daraasiyo laftigeeda iyadoo wejigee loo daraasaynayo aan ahayn wejigii maasada kusoo baxday ujeedada abwaanku cudgaan ahayn laakiinse wax laga qaadan kara iyo nuxur iyo aad iyo aad bani islaam waxaa macalin ibraahim baahin badan isna gacanta u taagnayd macalin ibraahim soo dhawow macalin ibraahim gacanti baa ku daasho malaa ka baxay ibraahim codka weli waa ka xidhan yahay waa sheekheeni stockholm weeyaan macalin ibraahim waa yaro sugaynaa kolley laakiin sida kale ibraahim waanu ku jiri maafleya waxa runtii waqti de fiican baynu wada qaadanay waana iska gabagabo waxaynu maraynaa marka saacad iyo waxbay dhaaftay saacaddii marka waynu iska soo gabagabaynaynaa waxaan jeclaa uun in yaro halka gabaygaa yare aan halka aan isha ku dhuftay maaha ma in badan akhriyi maayo waqti naga qaadi maaye wuxuu tilmaamayey jawaabuu ka jawaabayey buu xasuustay marka
gabayga waxa weey waxa bayd ku soo qaatay waxa weey jeeraan gala boqo arlada good iyo goodi jeeraan gufaacada ku tago meela gariyada gaaliya islaam kaba ila tayd wada gaadho allah gudgude bariga galbeed kaba ila laygu gacan qaado guray iyo islow iyo hurow kaba igu waabeen marka wuxuu meel buu ku sii furfuranayay laakiin in shayna ku dhacday intaasaan jeclaystay inaan ku daro waxaan ku soo gabagabayn qoraal gacan baa taagan cabdiraxmaan cabdiraxmaan alaho cabdiraxmaan baa gacanta taagan cabdiraxmaan soo dhawow cabdiraxmaan cabdiraxmaan iPhone baa qoran ha codka iska qaad ha waxa laga yaabaa iPhone-ku marka qaar ma codkan qaadmin oo waa laga yaabaa inuu hadlayo mana aragno marka qoraaga miyaan iyo maxamed xirsi haye cabdiraxmaan soo dhawow asalaamu calaykum calaykum asalaam salaam dhammaan aad baan ugu salaamayaa sayid maxamed iyo qoraaga heer sare iyo dhammaan ka soo qayb galay barnaamijka soo dhawow wa sheekhii stockholm cabdiraxmaan maasha allah waa gurjoog aroo miskiinan sheekh waa minka maxamed miskiin anuu ishii laybaana soo dhawow su-aashaydu waxay ku socotaa qoraago waxaan weydiinayaa haab qoraalka markuu sameynayo bugaagta uu soo qorayn in de kan maahe bookalna uu qoray siduu sheegay qoraaguya ilaahay khayrasiya waxaan doonayaa haab qoraalka markuu qoraalka sameynayo qoraalka uu sameynayo siduu qaab nooceeyuu halkuu nacamtiima qaab garamarka iyo qaab uu raaca jiro uu raaco aan kaga daba dayarno sheekha se qofku siduu jeclaaduu u qoraa soomaaliga marka su-aasheeda waxay ku kooban tahay qoraaga adigi iyo sayid iyo qoraagaba de iyo maxamed iyo haab qoraalka aad sameynaysaan sideed u raacdaan ninka loo martidayaaba ka jawaabaya taas horta cabdixamed maadsan tahay horta waddan noo gaara ma raacne waddadii la raaci jiro maanu raacnaa marka qoraalkeennu wuxuu leeyahay haska afkeennu wuxuu leeyahay qoraal la dejiyey iyo naxwo la dejiyey xoogaa qabyaha ku jirto marka dadka qaar ha yar saluugaan laakiin waxaa jira ma nihin dad budul raac ma nihin ama dad cidla wax ka abuuraya wixii inoo qornaa umaynu raacinaa iyode xeerarkii qoraalka iyo de hab qoraalkii waxaa kale oo wixii aad ka weydana anigu inta badan horta wixii aan ka waayo ama aan maganaysa aan horo waayo waxaan u cuskadaa xagga xeerarka qoraalka mogtaydee afafka kale de af ingiriisigo kale marka waayo afafku de waa walaala u weeye mogta waxay ku kala duwanaadaan laakiin markale qoraalka la raacayo marka sidii inoo dejisneyd umaanu raacnaa ama aan raacay de xilnaanu iska ilaalino ammaanada de ila afku waa ammaano qoraalkuna waa ammaano inta awoodayada ah ama inta awoodayda aniga de inaan ilaaliyo oo sidii maganaysa de qoraalku ahaa afkiiga anoo xeerarkiis ilaalinaya naxwihi ilaalinaya wixii ilaalinaya marka intaasaan kusoo koobaya haddii odayaasha wax ku darayaanna waan uga baxaya maxamed baa maxamed miyaad wax ku daraysa may waxba ku dari maayo waa sixan buu sheegay waynu iska soo gabagabayn gacantaa malaa taagan ee qaraami waa tii hore ugaas baa rabay bala wax inaan ku daro ugaas soo dhawow adoo soo koobaya waa si wanaagsan weeyaan de meel fiican bay wax inoo marayaan runtiina shaqsi aad u qiimo badan baynu defaalaynay taarikhdiisii iyo sugaantiisii marka waynu horta u ducaynaynaa marka hore waxaanu leenahay ilaahay caafimaadka iyo cumriga intaba ilaahay ha u barakeeyo aamiin aamiin waxaan xasuustay de bugu cajiib oo meesha aad taabataaba meeshii kale waa ka darantay marka waxaan xasuustay oon dib u arkay sheekadii kabtanka mar dhaweyd waxaan ka dhawaajiyey oo aan sheegay hadraawi inuu ahaa saaxibulmabda mabdiiisana ku adkaysta oo ay tahay ta aynu ku sharafnay qansax dheere wuxuu yihi anigoo ku xidhan 3 sano iyo bar baa waxa lagu soo xidhay nin kabtana oo bayood ah dabadeetana markii hore waxaan u haystay wdc sidii wuxuu dee loo waday dabadeetana mar dambe aan ogaaday inuu
inuu maxbuus yahay sidaydoo kale waana maxbuuskii labaadee meesha lagu soo xiray buu cadaynaya. Idan wuxuu uhi 7 maalmood markuu joogay buu ninkii isla hadla, waxaan is yidhi buu uhi war ninkan isla hadlay balwaani waxaa tidhahdaa war ninkaygan 3 sano barka xignaa ee aan garanayn inta dambe wuxuu naan doonaya haddana habiga iska ah ee noloshiisiba intan ka dhigtay iyo ninkaaga 7 xinoone maxaa dhibaatana markaasuu wuxuu odhanaya wuxuu uhi sheekadu waxay socotaba markii dambe wuxuu uhi shoonkii la baaskoolad buu haystirin ciidana buu ahaa wuxuu DC-gii magaalada haystay buu tegay 6 xabadood baa ugu jirta 6-5 kamidaan kugu dhufanayaa buu midhaana isku dilaya haddaan meeshaa layga saarin oo wala hadal taliskii sare waxay ku tusaysaa un nina 7 cusub ku wareeray nina 3 sano iyo badh iyo dheeraad oo aan weliba garanayn kaliya waxaan ka wadaa un aragtida iyo mabda'a iyo mowqifka hadraweyne inuu ka ahaa. Maashaallah, maashaallah. Ibrahim bayn ku soo gabay. Aad baad mahadsantay ugaas. Ibrahim, haddii aad na maqlayso gabagabadii iyo halkii muhiimka ahayd oo laakiin Maxamed Xirsina dee albaabka uu taagan yahay oo uu leeyahay waqtigu waa dhacay, waayo waxaynu dhaafnay ilaa 20 daqiiqadood baynu dhaafnay. Laakiin sheekha waa soo daynaynaa. Sheekh Macalin Ibrahim, soo dhawow. وعليكم السلام مالينا بسم الله الرحمن الرحيم وعليكم السلام السلام على السلام اللي مغليا اللي مغليا ما يدو عباب قرعة أبوان كوا يا شيخ يو وكل وا وان قرن كرست وخونك عباب قرعة لكن وعن روارته من كوري سنة ما هذي عليو هير سرع إن كان هير كسرع والله يدون وهلي أويان وعبد الشكور محمد محمد هيرسل وانا نستاذ وقرنكرا لكن هير كي سلام نغطي هير كي سلام نغطي وعيالها مقعو قادو رتي مهم وياه نغطي الله قابل ان هذا رئيس واحد هيرسل ilaahay heer saraha kaasi dhigorto oo ku ducaynayna runtii heer saraana tahay dad heer sare wax ka qortay oo aad maaragtay la fadhiisatay ood wax ka duubtay oo aad fikradiisii noo soo maaragtay xoorisay runtii waa xalin aad muhiim weeyaan anigu runtii waxaan socon jiray markaan dhegaysto hadraawi markaan dhegaysto caaraartiisa iyo gabeed markuu tirinayo iyo hawaalo warankiisa runtii markaan dhegaysto aad baan cajiib jiray maxaa jiray oo buu ka qoro maa laga qoro waxaas ay ku soo wareegi jiray igu maaratay ayaan maaratay soo diin jiray waayo waa muxaadaro aan marna caadi ahayn oo cajiib oo kusa kugu socon si qaabku maaratay kuu gelinayo aad la yaabso markii buuggii hawaalo waran soo baxay baan aad ugu farxay marka abwaankan ka codsay inuu ii keeno ii soo qaado ilaahay khayr ka siiyo ikanaad gurigu ii yaala haddana dee buuggan kale ee cajiibkaasna ayaa isna soo baxay marka su-aalaan hadda isweydiin waxaan tala waxay kula duwan yihiin oo waaba laga jawaabay uu ka jawaabay qoraagu waana runtii dee bad aan laga dhigeyoonan buu ahaa iyuna yahay ilaanka de kolle hadda ilaahay cafana siiyo hase yeeshee in duca badan laga yimaado marba si wax loo weydiiyo ayuunbaa wax lagaga maaragtay guri karaa marka wax badanoo kalena way ku maqan yihin runtii waxaan isa rajaynayaa inay dad badan wax ka maaragtay ay weydiiyeen way soo bixi doonaan markay arkeen in wax laga qorayo marka horeysa mahadnaq weeyaan oo waxaan u mahad celinayaa heer sare waxaan ugu mahad celinayaa horta dadaalkiisaas ummadda soomaaliyeed la qaybsaday runtii aadka u qiimaha badan waxaan rajaynayaa buuggaas inuu gacantay soo galo aan akhriyo tan labaad waxaan sidu taalaya qofku markuu wax qorayo ama maaragtay uu wax qabanayo kolley qofkaasi wuxuunbuu dee ku kalifaya oo markii horeysay waxaad asiibtay inaad maaragtay u tagto qof muhiima waad qiimeysa qofkaas waxaad ku qiimeysana waad waxaad adigu qiimeynayso qofka ma qiimeyn karti haddaan adigu wax uu isagu yahay qiimeyn yani sifadiisa adaad qiimeyn marka qiimeyntaasi waxay keenaysaa inaad marka qofkii la xidhiidho u tagto xiisayso
يعني مارتي مركا من قفبا مركا تدوم بس كحيسية حيسين يا أبوان كيس مارتي قبيل دي سقار بدي حيسين يا قارب مارتي تعالي لكل ما قارب تعالي سوور سكر قادم خر ساس الله حيسين لكن هذا واحد عليك مارتي يعني روتي مهمتي سي نحر كي وضع عليك وهذا كسوق قادم هو فريد دكاس ويري كنوع مارتي سمين يا قفل مانت هذا لو تعالي مشي قفل مارتي حيسين مشي قفل أفكي سام أمان اللي ميتشروا قفان سجنت سام أمان اللي ميتشروا لكن قفصانه كله وحوس الحرية هو حجارة كسر قاته أو ما توصل بندقة ووحمت ووح فريدة وح يروي مكادن كقول لي رجل ليه إنك أنت وح قرطبة إن إمارات وده وارد اللي قام بدي إن قرايا بدل ما نلتوه إن أرماع الله حسيه تضطر إنه عسل وين بجرا أنت أو إمارات قيمة له وين بجرا إنه نقدت كونغر لمن دخل هو أحد من تأديب مهم. كأبان وقت ما دام يري هاي وحبنا ما ندي إن شاء الله تعالى لكن أنت أسان كما دعين أنت أس. ما شاء الله. إيه المرة توصل قري وهذا ما صنته. مع الإبراهيم. الله يبارك. جزاكم الله خير. محمد حيث تقول لبريك. وهذا ما صنته هين أنتي نكسر قريب كشيء خنتي برنامج آدي هذا في السبطان أو الحلبوها. مدة كنا للسيجار سيو مارت للسيشر قريه ما دامو نوتشرو فيسبوك برت فيسبوك نو يالو والد كل يرجعين ليا عبد الشكورة كنت حلوين بعد كده تعب حلوين نوان قوها إنه وشاس عظمة ضوبة بطيء الله سبحانه وتعالى أبو ندراوي تنبيج سحر عفو هأوفض نرش أنت وجهر سن تعب كيسينا إلهي بركي سبحانه وتعالى وحوين أغنها إنه توجهيس وناكسن ومضى ماركتي ولنع وهاجي لنع وناكسن وقباقي لنع على هذا عدي فصير لهيد فرينتيس سيقود بالله نوع إنجا أدب ما حصلت هذه إنتي كلا وحكا قرتبة إنتي نفعل إسري إنتي نرجيستي وأنا بالسلام يا رمانتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.